arrimaha dadka la waayo oo arrimaha ummadda qaaradda ka iska lumaayo. Waxaan rabnaa waxaa dhan in dowladda NASA ay sheegto waxay ka qaban doonto. Idinka laakiin ma garanaysiin waxaa idin leeyahay maalinkasta jubilii iskaga jira. Jubilii afar sare ayaad ku jirteen, waxaad ka haysiin maalin, waxaad ka haysiin. Marka dowladda cusub oo la samayn doono NASA ka maqnaanin haddaad tihiin reer Mandheera. Na serikali yake sivyo? Nataka niwaulize nyinyi mwaka hii pia mtafanya namna hiyo? Mtapigia Uhuru kura kweli? Nataka niwakumbushe ile dhuluma ambayo imekufanyia ni kubwa sana. Ametudhulumu sisi, ameua watu wetu, amekanyaga watu wetu, hakuna kitu ya maana ametufanyia. Tafadhali saidia mimi kufundisha Uhuru Kenyatta adabu. Thank you.